magaalada muqdisho waxaa kulan hor dhaca ku yeeshay qaar ka mid ah xubnaha guddiga farsamada doorashooyinka dalka ee ka kala socda dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira kulankan ayaa waxaa sida la sheegay ka maqnaa xubnaha guddiga ku matalaya dowlad goboleedyada jubbaland iyo puntland oo khilaaf uu kala dhexeeyey dowladda federaalka ah ee soomaaliya oo la sheegay in ay sheegeen in aysan isku aamini karin gudaha magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya kulanka ayaa hordhac u ah kulamo la filayo in yeeshaan xubnaha guddiyada ee loo xilsaaray kasatoraan bixinta arrimaha doorashooyinka dalka ka hor shirka la filaya inay 15-ka bishan ee yeeshaan madaxda dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka waxaa laga warsugi doonaa shirka la filaya 15-ka bishan inuu ka furmo magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug deeq macalin jiino jeke sab tv muqdisho war saaxib maxaad noo kicisay riyo wanaagsan baan ku riyooday shirkaddii telesom oo isoo kordhisay adeeg la yidhaahda kaafiya oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso kumaad riyoon ee waa run hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya oo keliya oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Tayo waa telesom.